bulshada kana fog xaalad abuur mustaqbal warbaahin wax dhista. Subax wanaagsan dhageysto ku soo dhawoow warka subax ee Mustaqbal Radio. Qodobada aad ku dhageysan doonto waxaa ka mid ah qodobo hor dhaca oo laga soo saaray shirka wada hadallada Soomaaliya iyo Soomaaliland, waxaana 15 bari kadib kulamo yeelan doona guddiga hoosaadyada Jabuuti oo guuldarro kala kulantay dowladda Kenya kuna aadan kursiga aan joogtada ahayn ee qaramada midoobe, walow codaynta aanan weli lagu kala dareerin. Madaxweynaha Turkiga oo dhigiisa dalka Kenya kula hadlay khadka taleefanka si loo xaqiijiyo arrimaha la xiriira amniga geeska Afrika iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Mid ka mid ah golaha wasiirada madaxweyne lafta gareen oo xalay iska casilay xilkii uu ka hayay maamulka. Horyaalka kubadda cagta Soomaaliya oo maanta furmaya kadib markii loo xayiray coronavirus. I wararka Soomaalida ka baxsan nin qalqal galiyay amniga rasul wasaaraha UK oo la qabtay. Master Hoxide maxaa cusub adeega dambaal ee Hormuud Telecom oo muxuu ahaa waa fariintida ku fududeynaya inaad fariintaadi oo cod ah aad dirto gartay macaamil kasta oo Hormuud sita uu dirsan karaa fariinta waana loo soo diri karaa oo sidan u dirsan karaa garaac 133 kadibna raaci lambarka aad u direysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 6 hadii aad degaysanaysana garaac 134 dambaal waa fududeeyaha fariin codeedka
حقاق دغيسته وا صبح قميصا تاريخنا اي كو باغنتا 18 بش اللي حاد سنه 2020 وركاد مقشان وحا سو ساري يحيى محمود انغو نسرين محمد نوانيدين ورميا اينو كو بلاونا قودو بهر دحايا لغا سو ساري شركه ودا حدلده سومالي سوماليلان وحانا 15 بري كدب كولما يلان دونو غدي هوساديده لبد دينا inkastoo markii dambe lagu dhawaaqay wadahadalada heshiiska hordhaca haddana waxa bilowgi koobaad labada dhinacba isku mari waayeen qodobada qaar wasiirka arimaha dibadda Djibouti ayaa sheegay sida ugu dambeyn xal looga gaaray arimahaasi warkan waxa hayay Yahya Maxamuud Maxamed kadib ismarin waa marxalad adag galiyay wadahadalada shirki Djibouti u dhixiya dawladda Soomaaliya iyo Soomaaliland waxa lagu saxiixay heshiis hordhaca محمد عبد السبري وزير كاريما قدا حكومة فدرال كي سوماليا يو ياسين حاجي حير فراتون وزير كاريما دبدا سومالي لانا ياقلن كدوغي هشيس كان وفافاين كوان لغا بحيي وزير كاريما دبدا جبوتي محمد علي يوسف وقبجو كا مدش هشيس كالوغو صحيحا يومد علي وفود لودرنا عوكدوا جينا كاقو عانتايا لستحل وزير محمد علي يوسف ايا شاقين لسميي قدي فرسمو او شاني تومبري كدب كوكول ميدونا مغالدا جبوتي الشيس كوردعا وحالوغو ورمين اي كمي ديان قد بدا ان لسي ودا ودا هذا لدا يو ان قدي لو ساري هشيس يدا لغا غارو قد ديادا ودا اسو سعود كا يو اما امان كا وحان نوقور شايسانا سدح شان قدب شان تا قدب ايا كوجير مانتا مينيس كان ان كلا سايحاني قدب كو اوغو هرريا وحويان سيدان shirarkeeni mustaqbalka sida quruxsan oo habaysan oo de hadafku uu ka yahay hadal uu wada hadal u maahine wada hadal mira keenaya taas waxa ingiriiska lagu dhaa conduct code of conduct qodobka labaad waxa weeyaan sideeban kalsoonidi dib u dhisnaaba ahayd confidence building iyo qodobka saddexaad dhowr arimoodo Soomaaliya iyo Soomaaliland ay ku heshiyeen shirar hore oo hirgelintoodii ay wax ka dhiman yihiin amma lagu dhaqaaqay ayay ahaayeen waxa kamida halka maalgelinta dhaqaale gargaarada maareeynta insaaniga sidiban gudyaal u soo saarnaayo wixii ay Soomaaliya ay lahayd Soomaaliland iyo Soomaaliya sidiban u wada wadaagnaayo aan dadweynaheen u gaarsiisana maalgelinta dhaqaale iyo deeqda laga helayo gudibaan u saarnay gudigaasi wuxuu shiri doonaa 15 cisho kadib Djibouti uu ku shiri doonaa guddi labaado samada air traffic en maamulkeegi u fiirsan doona ka shaqeyn doonana waan soo saarnay 15 cisho kadib ayuu Djibouti ku shiri doona guddi saddexaad oo ku lug leh ama ka shaqeyn doona nabad sugidda ayaa isagana la qorsheeyay saddexda guddi 15 cisho kadib waxay ku kulmi doonaan Djibouti waxaan ku magac aan magacsiinay technical committee subcommittees gudigan wasiirada aan ku jirno magaciisu waxa weeyaan joint ministerial committee shaniyo afartan cisho kadib ayuu hadana Djibouti ku kulmi doonaa siduu u qiimeeyo qadariyo u qiyaaso wixii ay gudiyaashi technicalka ay soo qabteen waxay ku tusaysaa ina daacad iyo ina dab laga yahay hadafka lagu socdo ina meel la gaarsiyo ama la gaaro dhinacyada oo madasha ka hadlaa ayaa soo hadal qaaday qaar ka mid ah qodobada la isku mari waayay walow aysan si toos ah ugu hadleen koreenta aan la saxiin heshiiska Saciid Sulub oo ah wasiirka beeraha Soomaaliland xubinka guddiga farsamada ee dhinacyada ayaa farta ku fiiqay qodobada sababay in shirka burbur uu ku dhawaado sida laga soo xigtay wasiirka qodobkaas ayaa in la isku furo isu socodka labada dhinac gaar ahaan inay isku gudbaan siyaasiyiinta xilka ayaa arrintaas oo guddiga dhanka Soomaaliland uu ka soo horjeestay guddiga farsamada ka socday dhanka dawladda federaalka ayuu ku qeexay kuwaan xuquuqa lahayn oo aan diyaar u ahayn maalmihii la soo dhaafay ee shirku socda ayuu xusay inay isqabqabsi ku jireen guddiyadan farsamo xubno labada dhinac ka socda ayaa waxay ka mid yihiin guddi 15 cisho kadib kulamo ku yeelan doona magaalada Djibouti Mareykankii Djibouti ayaa kaalin weyn ka ciyaaray inay mar kale soo fariistaan dhinacyada kadib markii wafdiga Soomaaliland uu shirka baxay shalay kadib ismarinwaaga qodobka socdaalka wada hadalada dawladda federaalka iyo Soomaaliland oo gooni u goosday 1991 ayaa sabtidii isbuucan ka bilowday Djibouti waxaana isha lagu wada hayaa natiijada rasmiga ah ee wada hadaladan ay ku dhamaan doonaan warka subax ee mustaqbal radio 89.7 FM kaaga imaanaya yaad dhageysanaysaan
madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa waxa uu wada hadal anka taleefanka uu la yeeshay dhigiisa dawladda Kenya Uhuru Kenyatta sida laga soo xigtay wakaaladda wararka Turkiga Anadolu. Xafiiska warfaafinta madaxtooyada Turkiga ayaa shaaciyay in Erdogan iyo Kenyatta ay ka wada xaajoodeen arrimaha ku saabsan cilaaqaadka labada geesoodka ahi iyo xaaladihii ugu dambeeyay ee gobolka Geeska Afrika. War-saxaafadeedka ayaanan lagu bixin wax tafaasiil dheeraad ahi oo ku saabsan qodobada ay dhinacyada isla soo hadal qaadeen. Kenya ayaa hadda dalka shanaad ee dadka ugu badan ay ku nool yihiin qaaradda Afrika, si la mid ahna dalka lixaadka dalalka ugu dhaqaalaha wanaagsan ee Afrika. Tan iyo 2000 Turkiga ayaa sare u qaaday joogitaankiisa Afrika, wuxuuna ballaariyay xiriirkiisa diblomaasiyadeed, ganacsi, isku soo dhowaashiyaha bulshada iyo dowladda, isagoona u maraya taageero gargaar ahi. Sanadkii 2006 ayay ahayd markii ugu dambeysay Recep Tayyip Erdogan uu booqasho ku tagay dalka dhaca Geeska Afrika. Soomaaliya oo daris laakiin yaa ayuu Turkiga ku leeyahay saldhig ciidan diblomaasiyad iyo mid dhaqaale, waxaana uu ka dhisay saldhigga ugu weyn meel ka baxsan waddankiisa isaga oo soo saara ciidamo. Diblomaasiyiin Kenyan ah ayaa dhowaan walaac ka muujiyay tababarada dowladda Turkigu siiso ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna sheegeen ciidamadaasi khatar amni inay ku yihiin Geeska Afrika iyo in hubkaasi gacanta u geli karo xarakada Al-Shabaab. Warka subax ee mustaqbalka ayaad dhegaysanaysaan. Jabuuti ayaa guuldarro kala kulantay dowladda Kenya kuna aadan kursiga aan joogtada ahayn ee qaramada midoobay walow codaynta la soo kala dareerin oo ay wali soconayso isku soo laabanayo. Natiijadaasi waxay ka dhigan tahay in Khamiista maanta ah mar kale labada dal ay tartami doonaan, waxaana howlgal adag ay u taala diblomaasiyiinta labada dal sidii ay uga dhex ololeyn lahaayeen dalalka caalamka haddii Jabuuti iyo Kenya uu midkood heli waayo tirada aqlabiyadde ay u baahan yihiin. Waxay aadayaan wareega saddexaad haddii la isku mari waayo wareegaasina, waxaa dhici karta in tartanka loo furi doono dalal kale oo Afrikaan ah. Yaxya ayaa mar kale eegay natiijada kama dambaysta ee kasoo baxday codeynta golaha guud ee qaramada midoobay ee Jabuuti iyo Kenya oo xubinimada golaha ayaa xalay saqdi dhexe lagu dhawaaqay. Dalalka xubinta ka ah golaha guud oo ah 193 wadan ayaa codkooda dhiibtay iyadoo ilaalinayo kala fogaanshiyaha COVID-19 sababay. Kenya ayaa ku guuleysatay xubinnimada wejiga koowaad kadib markay heshay codadka ugu badan, taasoo la micno ah in Jabuuti wejigan lagu adkaaday. Kenya waxay heshay 113 cod halka Jabuuti ay heshay 78 cod. Tani waxay ka dhigan tahay inay dhici doonto codeyn wareega labaad maanta oo Khamiisa, maadaama aysan Kenya helin 3 meelood 2 dalool. Xukuumadda Nairobi waxay ku ololeynaysaa in codka iyada la siiyo uu xoojinayo nabadda caalamka, halka Jabuutina ay cogsanaysay inay ugu qalanto ka mid noqoshada golaha intii ay ku talo. Waa talo muhiimaana ay golaha geynayso. Kenya ayaa hore 2 jeer xubin ugu noqotay golaha, waana intii u dhexeysay 1973 iyo 1974, halka Jabuuti ay dhankeeda hal jeer ugu soo mid noqotay golaha, waana intii u dhexeysay 1993 iyo 1994. Kursigan ay ku baratameen wadamada ayaa ka mid ah 5 boos oo ka banaan golaha, gaar ahaan kuwan joogtada in guuleystayaasha ayaa bedelaya wadanka Koonfur Afrika. Labadan wadan waxay ciidamo ka joogaan dalka dariska la ah ee Soomaaliya oo si shaabaxsan u garab istaagay Jamhuuriyadda Jabuuti. Golaha Ammaanka Jamciyadda Qurumaha ka dhexeysa ayaa ka kooban 15 xubnood, waxaana joogtaa Mareykanka, China, Raashka, Britain iyo Faransiiska. 10 kale waxaa sanadkiiba soo doortay golaha guud. Ka mid noqoshada golaha ammaanka ayaa fursad muhiim u ah wadamada, sababtoo ah inay ku meelmarin karaan danahooda. Xubnaha joogtada ee golaha ayaa leh cod diidma qayaxan ah oo ay ku hor istaagi karaan qaraarada la horkeeno. Xubnahan joogtada ayna waxay keliya awoodaan in qaraarada ay horgeeyaan golahaas. Hagaag dhageyste, horyaalka kubadda cagta Soomaaliya oo furmi doona kadib markii muddo u xayirnaa coronavirus ayaad dhageysan doontaan xog ku saabsan, balse waxaynu ka horreysiinaynaa mid ka mid ah golaha wasiirada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Laftagren ayaa xalay iska casilay xilkii uu ka hayay maamulkaasi.
إنك استوصيت دبعاً لو أغين إسعزلات دو وزيركا هادانا ما جيرتو عدك هادا شايو وكاميدا مدحتو يدا بايدابا مسؤول كان يا نقانا يكي وغوري أحلك بنايتان يماركي لفت غرينو وزير ديسا كودا واقعي سند كهر مسؤولين تكالي حلك قادستا أيا لغو سمين يا سيدا واركان وكفا فاهين يو محمد عويس wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ayaa sheegay in xalay iska cazilay mid ka mid ah golaha wasiirada ee madaxweyne Cabdiraxiis Xasan Maxamed Laftagareen Isaaq Barow Isaaq wasiir ku xigeenka wasaaradda amniga gudaha ee Koonfur Galbeed ayaa xalay iska cazilay xilkaasi tan iyo markii loo magacaabay 13kii bishii February ee sanadii 2019ka qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha uuna ku saxiixnaa Isaaq Barow Isaaq ayaa lagu shaaciyay iscazilaadiisa xilli aanu kala cadeyn sababtu isku cazilay wasiirka ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed ku wargeliyay iscazilaadiisa iyadoo kaga mahadceliyay wada shaqeynta wanaagsan oo uu sheegay inuu la lahaa muddadii uu xafiiska joogay sidoo kale waxa uu mahadceliyay wasiirka amniga gudaha ee Koonfur Galbeed Isaaq Cali Subag dhammaan shaqaalaha wasaaradda saraakiisha booliiska daraawiishtana wasugida taliska qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka taliska ciidanka nabad ilaalinta midowga Afrika gaar ahaan qaybta saddexaad ee adda qaramada midoobay iyo dhammaan dadkii wada shaqeynta la lahaa muddadii uu xafiiska joogay wasiir Barow ayaa bulshada reer Koonfur Galbeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan sugidda amniga iyo inay sidoo kale la shaqeeyaan madaxweyne Laftagareen Maadsanid Maxamed horyaalka kubadda cagta Soomaaliya ayaa maanta furmaya kadib markii loo xiray sabab la xiriirta coronavirus horyaalka dalka ayaa la joojiyay kadib markii dawladda ay joojisay kulamada dadweynaha waxay taasi keentay in la isku imaan waayay maadaama taageerayaasha ciyaartoydu ay noqonayaan kuwa aan la xakameyn karin oo iyagu garoonka soo buuxiya balse xiriirka kubadda cagta ayaa sheegay in dib loo furayo horyaalkaasi kadib muddo uu hakad ku jiray si loo ambaqaado ciyaarihii horyaalka warka subax ee mustaqbal iyo ayaa dhageysanaysan gordhow akhbaaraadka caalamka halkani waa mustaqbal radio 89.7 fm dhamaan wararkeena waxay leeyihiin muqaal maqal iyo qoraal dhageysa wararkeena 7:00 subax waliba 2:00 galab waliba iyo 7:00 habeen waliba wararka dalka iyo kuwa caalamka waxa kaaga filan oo kaliya inaad nagala socoto mustaqbal radio 89.7 fm ama aad booqato mustaqbal radio.net hadii kale ka daawo muqaaladeena facebook.com/mustaqbalmedia hagaag markana nin qalqal geliyay amniga ra'iisul wasaaraha dalka UK ayaa la qabtay booliska ingiriiska ayaa goor si horeysay waxay gacanta ku dhigeen nin la sheegay inuu isku dayay inuu weeraro gaari ra'iisul wasaaraha dalka UK uu saarnaa Boris Johnson kadib markii uu ka soo baxay baarlamaanka dalkaas ninka ayaa loo malaynayaa inuu ka mid ahaa banaanbaxayaal watay boorar ay ku taageerayaan fallaagada YPJ iyo BKK ee Turkiga dagaalka kula jira isla markaana uu aqoonsan yahay urur gagixisa Boris Johnson oo waqtigaasi ka soo baxay kulanka todobaadlaha ah ayaa xildhibaanada baarlamaanka kaga jawaabayay su'aalo dhowr ah oo ay hor dhigeen walow aan la soo warin wax dhaawac ah oo ka dhashay gaariga ay leeyihiin ciidamada ammaanka ayaa ku dhacay baabuurka Boris kadib markii ninka oo da'ahaa qof weyna u muuqday uu isku dayay in uu sameeyo arintaas kadib dhacdadaasi oo uu ku lug yeeshay ninkaas ciidamada booliiska ayaa hareereeyay goobta waxayna hakad geliyeen isku socodka dadka Turkiga ayaa sheegay in BKK uu muddo ka badan 30 sano wado ololaha gagixiso ka dhana xukuumadda Ankara oo ay mas'uulka ka tahay dhimashada 40,000 oo isugu jira haween caruur iyo dhalaan dagaalamayaasha YPJ ayaa lagu waramayaa inay tahay garabka BKK ee Suuriya oo dhanka koonfurta xuduudda kala wadaagta Turkiga inkastoo kooxda si guud loo mamnuucay Yurub dowladda Turkiga ayaa u gudbisay dowladaha qaarada cabasho la xiriirta inay weli howlgalayaan xasaanad loona baahan yahay in meesha laga saaro arintaas guud ahaan waa inaga intaas warka subax ee mustaqbal anigoo Nasriin ayaa idiin waramayay xiyana waa uu soo saaray
idinku sawaad ku maadsantiin dhageysigii la socodka warkayaga subax wanaagsan.